noocyada kala duwan ee khudaarta ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garoowe ayaa sare u kac ku yimid kadib markii suuqyada ee uga iman jirtay ee dalka Itoobiya ay ku yimaadeen inay hoos u dhacdo. Warbixintan waxay noo soo diray wariyaheenna Khalif Geel. suuqyada magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qudaarta kadib markii ay yaraatay qudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya arrimo la xiriira qalalasaha ka jira dalkaasi. Halkan waa suuqa inji ee magaalada Garoowe, waa suuqa ugu weyn oo dadku ay ka adeegtaan. Qudaartii noocyadeeda kala duwanayd ayaa waxay maraysaa ayaa noqotay mid qaali ah kadib markii qudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya aysan dhowaanahan iman. Kiilada yaanyada iyo kiilada baradhada ayaa hadda waxay maraysaa sida ay dadku noo sheegeen midba 100 kun halka ay walka ahayd ama 20 iyo wax ka hooseeya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garoowe oo la hadlay RTN TV ayaa sheegay in ay cirka isku shareertay qiimaha qudaarta xilligan. Magacaygu waxa weeye Caashe Muuse, waxaan ka mid ahay hooyooyinka suuqa Injida. Suuqa Injida ayaamahan saa'id waxaa ku ah sixir barar. Doolarkii oo kacay oo 40 gaaray ilaa 42-43 inji laga gaarsiiyey. Sixir bararkaas hadduu dhacay wuxuu saameeyey dadkii masaakiinta ahaa, danyarta ahaa oo dhan, ama hilib hagadeen, ama caano hagadeen, ama qudrad hagadeen. Hadda waa arkaysaan miiskii qudaartu noo saareed waxa saaran. Kiiladii yaanyada ahayd waxay maraysaa ilaa doraad 3 beri gudahood waxay maraysaa 80 kun ama 100 kun bay inji uga qaybsan tahay. Kiiladii baradhada ahayd oo 20 kun ama 25 kun ama 24 kun ahaydna waxay maraysaa 35 kun oo Soomaaliya iyo 40. Qudraddii oo dhan waa arkaysaan waa go'an tahay. Toonta lama goyn karo oo maxaan ku iradaay contingency waxaa jooga tumunkeeda. Waa tumunkeedana waa wax iska yar, waa garan kartaana waa burunka isku xiran. Waxa weeye sixir bararkii iyo qudraddii oo lala yahay iyo aad baa suuqa inji maanta u kulul yahay. Dadka masaakiinta ugu daandaansan yihiin. Qofki iska danyarahaayo ama $2 ku adeegan jiray ama $3 rubuciisa hilibka iyo maxaan ku iraahdaay qudraddiisa ku cambacambaysan jiray wixii waa isla waayey. Balse waxaa jirta hadda inaanu qudaartiiba weynay oo aan u soo shaqo tagnay miisaskii cullaa iska soo fariisanay oo sheekadee u daadawacaadu meeshay maxaa warta waxaanu ku tahay wixii aan gadgadan jiray meeshay ahayd aanu iska soo dhex fariisanay. Aanaan baradhadii ahayn, yaanyadii ahayn, basashii ahayn. Hadda haddaanu helo oo maalintii wareegno kiish basala meel ka soo helo $10 la yiri. Marka qudaar la'aan baahada iyo baa ka jirta dalkii wax laga qabtay ma jiraan. Anigu waa Siciid Nuur Axmed oo ka yimid degmada Caafada Waaberi, suuqan adeeg kasoo duntay 100 kan shil oo Soomaaliga watay. Iskiilada kiilada yaanyada waxa la yiri waa 80 kun, hilibkiina waxa la yiri rubici waa 100. Sidaa la aliga lacagteeda waa tawaasitaa, suuqiina waa kasoo laabtay. Caafada Waaberina suuq ma leh. Waxaan ka codsanaa degmada iyo maamulka gobolka inay noo sameeyaan Caafada Waaberi suuq ka mid ah suuqyada ka waaweyn magaalada. Taasoo sixir bararkaasi uu yahay maanta ay xabo kiilada yaanyada ay marayso 70 kun oo Soomaaliya, baradhadina ay marayso 60, mooskina uu maraya 10 kun oo shilin Soomaaliya, doolarkana uu maraya 4,200,000 oo doolar, 4,200,000. Hadal hilmaam kuma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh madaxweynaha iyaga inuu na farageliyo doolarkan kacsan oo uu fiiriyo masaakiintii xamaalanaysay oo xoogooda ku xamaalanaysay inay waddanka ku caqdeen, inay waxay cunaan waayeen, inay albaabadii u xiran yihiin, inuu shilinkii Soomaaliga ay soo shaqaysanayeen wax u goon waayey. Magacaygu waa Quraasho Khalif Maxamed, waxaa ku noolahay magaalada Garoowe. Waxaan ka soo adeegtaa suuqa Garoowe. Walaahi adeega aad buu u kacay. Maxaan ku dhahay yaanyada, maxaan ku dhahay mooska, maamooyinku qaali bay ka dhigeen. Marka iyagana waxay ka cabanayaan dee doolarka kacay iyo waxaas. Yaanyada waxay naga siin jireen 25, hadda waxay naga siiyaan 90 ama 80. Farqiga u dhexeeya aad buu u weyn yahay.
مركّة ما ينقع عبشو يقولوا قليف كل ورقة أرتين قروي.